waa madal ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada beesha dabare laguna maamuusay sanad guridii saddexaad ee ka soo wareegtay aasaaska calanka beesha dabare kaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadan oo maamuuskeedu aad u sareeyay ayaa waxa soo agaasimay ururka dhalinyarada beesha waxaana isugu yimid qaybaha kala duwan ee dhalinyarada beesha si ay u muujiyaan aasaaska calankooda dhammaan dhalinyarada kulanka ka soo qayb galay ayaa isku raacsanaa in la hormariyo calanka iyo sidii beeshooda ay wax ula qaybsan lahaayeen beelaha kale ee Soomaaliyeed ugu horeen waxa madasha ka hadlay gudoomiyihii hore ee dhalinyarada beesha dabare Mahad Shuute wuxuu faahfaahin u ka bixiyay ujeedka kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen dhalinyarada yara ee Dirmadow meel kasta uu ugu amelihaa hambalyo sanadka ilaahayna deerdisa aday kadib insha Allah ta'ala qof kasta oo dabar hay yara ee Dirmadow aya xafladana xaflad dabar yara ee Dirmadow insha Allah ta'ala meel aad isugu jiraan wanaag oo waqti kasta isis farna wada shaqeyn badan oo nolonka baahanya aday kadib insha Allah ta'ala meel aha gacmo wada jiro wala soo guushaan intii marka ka meel ka roosanay qayb nay garab siistii oo meel ka roosa dhalinyarada yara ee Dirmadow ee xafladda qurxda badan nalaysiga sheeni waqti kibiistay am juhdi kibiistay usuna eedo sun kuma hanaga boqolkiiba boqol atay kidaba mahad cilinta ka dambe ma fiidaa ida sun jaran dhalinyaro isu saado waada insha Allah taala meeliha ay ilaahay in insha Allah taala dhalinyarada sidii marka ka meel ka roosa dadaalku wadan kor u qaadana loo baahanyo dhinaca kale qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka ka soo qayb gashay oo uu ka mid ka yahay gudoomiyaha dhalinyarada Diinsoor iyo xubno kale ayaa goobta iyaguna ka hadlay iyagoona cabiray aragtidooda ku aadan sanad guurada calanka iyo horumarinta beeshooda meebo siimihaa minnimada waa eeloo fiilida haddii markaasu dayn jarna minnimo ama wadajir runtii warsadareera ma le marka eeloon faraxsana in xafladii maanta goobjoog tagaada ilaa ayay gudoomiyaha oo dhalinyarada degmada Diinsoor dhammaan dhalinyarada yara ee degmadu meel kasta kaga booliyaa hambalyo waxaan idin leenahay walaalyaal waxaan u baahannahay gacamaha inaan isqabsano degmadeena Diinsoor ayadana waxaan u rajayn doonaa insha Allah mustaqbal soo socda horumar iyo bashbash iyo barwaaqo sida xafladda quruxda badan ee u soo qayb qaateen dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meesha imeba sunku maxaa naga dhalinyartii yara ee Dirmadow hotel idin usugu ogto gaar ahaan magaalada Muqdisho dalka Sacuudi Carabi Kuweyt dalka Kenya sidoo kale magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Diinsoor oo sida Soweto maanta idin ku dabaaldegaysa sanad guuradii saddexaad calanka dabar yara ee Dirmadow ilaah ka mahadsan wajiyeelka oo farxad dalihaan oo maalinta isagu mogolaysha markii lamaad ayna maamulaysaa qeyb gaal agta eela sunka mahanagaambalyowli meel kasta oo rogowtaa dhalinyarada yara ee Dirmadow hambalyowli mar kale ma eed sunka hambalyowshaa siday quruxda saanka qayb qaadadeen walaalkana ubaran labada sharafteenihan eedi eedo maasanyaan meel inta maxaad kala soo jeedaysaa dabaaldegga sanad guuradii calanka yara ee Dirmadow qofkiisa aasaasi walaalkana meewana sunkureena Maxamed Nuur abiyo eedi eedo maasanya wala maalinta in dabaaldeggana kullay fikradda tahay soo sheeni calankay meebona sunkureena walwalba meel yar iska hirnaanta oo muhiimad aqta ilaahay idinkaas meesha taa meesha ee sun rajaynaa sanadkaas sida ay inta sun agaana kisii feel in insha Allah inay sidii rafina ugu dambeyn kulanka waxa soo gunaanuday gudoomiyaha ku xigeenka dhalinyarada beesha dabare sanada meesha maamusta calanka ee ay dibadeey dali dibid si nanta inta ka qabaati ee informasiyon aan dii inta ka hadsan maadana ma jiraa boqolki boqol ee marka sida aw ke waqti miheesina ee
أيها نور حرسي شبيلة تيفي مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سوية 12 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة